ka joogtaa waa 9ka bisha shanaad 2024 halkani waa Brit Somali TV qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan hadii Allah uu dhaliyo waxa ugu dooroon xuutiinta oo ka warbixiyay weerar ay ku qaadeen maraakiib saddexa isbitaalka caanka ah ee Shifa Hospital ayaa hoostiisa lagu soo warramayaa in laga helay xabal wadareedyo kale oo hor leh kuwaasoo argagax ku riday bulshada halkaa ku sugan iyo waliba duqeymo laga geystay dalka Lebanon qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadeen in ku soo fuudlay meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa sharaf iyo karaaba ay noo tahay waqtigiina qaaliga aadna siiseen aynu ku bilowno haddaba xuutiyiinta xuutiyiinta ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen maraakiib saddexa oo gacanka cadmeed marayay kuwaasoo ay sheegeen inay u adeegsadeen weeraradaas diyaaradaha cidu aysan wadin ee drone iska loo yaqaano iyo weliba misaylo kala duwan maraakiibtan ayay xuutiyiintu sheegeen in ay iyagu xaqiijiyeen in Israa'iil laga leeyahay maraakiibtan ayaa waxaa ka mid a labada markab ee caanka ah ee MSC Diego iyo weliba MSC Victoria oo ah maraakiib caana oo aad loo yaqaano shirkadaha iskalena dadku ayaad wada garanayaan inta badan xuutiyiinta ayaa weerarada waday tan iyo bishii November ee soo dhaaftay 2023 sheegay inay arrintan ugu aargooynayaan xaaladda shacabka reer Gaza ay wajahayaan 7 bilood ee soo dhaafay maraakiibtan ayaa lagu soo warramay daawad ayaa laga warbixinin ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay weerarada ay sheegteen inay xuutiyiintu ay markaas qaadeen sida oo kalena yaxye oo ah hafayeenka xuutiyiinta ayaa ka gaabsaday inuu haba yaraatee faallo intaa dheeraada ama wax caddayna uu soo bandhigo weerarada ay qaadeen weeraradan ayaa isa soo tarayay muddadii dambaba ay xuutiyiintu ay qaadayaan dhowaan ayay ahayd markaysi 12 drone oo kala duwan ay markaa ku weerareen maraakiibta inkastoo ciidamada Maraykanka ee halkaa ku sugan ee CENTCOM la yiraahdo ay sheegteen inaysan markaa wax khasaara aysan ka dhalan kankii ka horreeyey haddaba daawadayaal xuutiyiinta ayaa dhanka kale wacad ku maray inaysan marnaba joojin doonanin weeraradan waxa ayna saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Israa'iil oo 7 bilood lasoo dhaafay hoos u sii socday wax allaale iyo wixii kusoo kordhay xaaladda badda cas ka taagan barnaamijyadeena dambe ayaan daawadeen kugu soo bandhigi doonaa haddii allaha uu dayaa haddaba daawadayaal arrinta murugada leh ee ku saabsan isbitaalka Shifa intaanan u gudagelinin Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay markaas weerar la beegsatay gaari markaas ku sugnaa koonfurta Lebanon gaarigaas ayaa lagu soo warramayaa in uu gebi ahaanba burburay sawiro baraha bulshada lala wadaagana waxa ay muujinayaan baabuur gebi ahaanba markaa burburay qiiq fara badanna uu ka baxayo xilliga barnaamijkan aan duubayno ma cadda gaarigaas cidda ku jirtay Israa'iil ayaa dhankeeda ilaa iyo haatan weerarkaas waxba aan ka sheeganin inta badanna waxay Israa'iil caan ku tahay weerarada ay qaado ee wadamada jaarka ay ku qaado marnaba inta badan ma sheegato hadday ahaan lahayd Syria Lebanon iyo waliba Iran gudaheeda oo dhowr jeer ay ka fulisay weeraro markaas iyadoo aysan sheeganin laakiin mar walba loo aaneynaya iyadoo inay ka dambeysay weeraradan ayaa imaan weerar kale ayaa imaanaya daawadayaal kadib markii maqsaqdii dhexaamiinkii xalay ahaa Syria weeraro lala beegsaday caasimadeeda Dimashq taas oo ciidamada aan cirka ee Syria ay sheegeen in ay markaa hawada sare kaga hortageen marnabana aan la gorgorin karinin ayay yidhaahdeen hawada dalka Syria waa hagaag daawadayaal haatana waxaan ugu gudbi doonaa haddii Allah uu dhaliyo qodobka murugada leh isbitaalka caanka ee Shifa Hospital ayaa daawadayaal waxaa lagu soo warramayaa in isbitaalkaas hoostiisa laga helay xabal wadareed kale oo hor leh oo markaas dadkii goob jooga ahaa ee idaacadda Al Jazeera u warramay ay ka warbixiyeen inay heleen dad markaa meydkoodii wax ay yihiin aan la garanaynin qaar madaxii uu maqan yahay qaar xubnihii kale ay maqan yihiin isla mar ahaantaasna aad u fara badan welina waxaa socda xilliga barnaamijkan aan duubayno tirakoobka dadkaas oo aan lahaybtooda la garanaynin maadaama muddo dheer halkaas ay ku aasnaayeen madaxyaduna ay maqan yihiin walwal iyo murugo fara badanna ay markaas dadka halkaa jooga ay sheegayaan markay arkeen eheladoodii iyo qaraabadoodii oo markaas xaaladda noocaasa ku sugan waxaynu daawadayaal ognahay isbitaalkan Shifa Hospital xaaladiisu inay soo bilaabatay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen inuu yahay xarunta ugu weyn ee markaas ururka Hamas laga maamulo tan iyo intii ay weerarkaas ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu ayay ilaa iyo haatan
wax cadayn oo la taaban karo caalamku ku qanci karo ay soo bandhigeen waxa ayna diideen in markaas warbaahinta xorta ah ay tagto oo joojiso xaaladda dhabta ah Daniel Hagari oo ah afayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa soo bandhigay weerarkii uu horeeyay intii soo qaaday isbitaalka Shifa video 3D oo yiri halkan weeye meesha ay marka Hamas nervous system kooda laga maamulo gudaha ayay u galeen muddo dheer ayay ku jireen ilaa ay haatan wax cadaana ma aysan keenin intaasna waxa ay sabab ahay guldhigu ahayd inay isbitaalada kale ciidamada Israa'iiliyiintu weeraraan oo in badan oo kamida dhulka ay dhigaan aysan shaqeynaynin waxa dawadayaal xusid mudan inay la taabano nolosha shacabka reer rasax oo rabi qaybta horena ku daro laakiin aan hilmaamay iga raali ahaada Aljazeera ayaa dhanka kale wareysatay dadka shacabka ee ku nool magaalada Rafah ee haatan weerarada xad kale Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan Marwaan oo ka mid ah dadka halka ku sugan ayaa da'diisuna ay tahay 5 iyo 30 jir ayaa u sheegay idaacadda Aljazeera in shacabka reer Falastiin xaaladooda ee Gaza ku nool gaar ahaan Rafah ay completely gabagabo iyo gunaanad ay qarka u saaran yihiin dariiqyadu inay maran yihiin isla mar ahaantaasna cabsi iyo walwal fara badan uu soo food saaray sida oo kale Axmed Nili yiraahda ayaa isaga laftigiisa oo la hadlay idaacadda AFB ayaa waxa uu u sheegay in dariiqyadiina ay cidlo yihiin Israa'iiliyiintu waxa ay sheegayaan oo ah markaas in magaaladu ay ammaan tahay ama goobaha qaarkood haddii ay tagaan ammaan ay ku helayaan aysan haba yaraatay arrimahaasu sal iyo raad aysan lahayn ayuu yiri arrintan ayaa imaanaysa daawadayaal xilli walwal iyo cabsi weyn laga qabo ciidamada Israa'iiliyiintu inay gudaha marinka ay magaalada Rafah ay u galaan halkaasoo 1,500,000 oo kun oo qof ay ku nool yihiin eedeynaha ugu waaweyn waxaa la soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta madaxweynaha Mareykanka inkastoo haatan hubka hakad uu geliyey iyo weliba madaxda carabeed oo daawareysa waxa Gaza ka dhacaya oo markaas ayagu aan xiriir kale Israa'iil u jarinin isla mar ahaantaasna tilaabo cad oo wax ku ool aan qaadanin ayaa la leeyahay bal qaarkood ayaa waxa ay ka aamuseen xaaladda Gaza ka taagan gabi ahaanba inay markaa jawaano mucaawina u soo diraan mooyaane aan haba yaraatay waxba u qabanin dawadayaal wax allaaley wixii arrimahan kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa laakiin bulshada caalamku Gaza inaysan ka aamusin ayaa muuqata meel kastoo dunida ka joogaan muuqaalkan bal idan daawo Because you refuse to be silent, you refuse to turn away, you refuse to do nothing. So our protest cannot end, and it will not end. Next Saturday, we need you protested again in towns and cities.